qaranki may qaranka sheegan jireen ee dhabarka weynaa miya dhaabisa hebelka weynaa xagee
ergaabo waxaan ku yiri balaxday bay noqonaysaa qolyihii waa ka hadlay ma waa la qaadaa dhigay oo meelaha la marmariyey marka anigana waxaan is leeyahay haddii la waayey haddii la waayey qarankii ay sheegeen qarankii maya qarankii sheegan jireen dhabarka weynaa miyaa dhaabisa hebelka weynaa xagee marka haddii kaan la waayey oo muuse allow soo diray anigu hadda waaba u demlado waxaan maxay tahay war sida qure aad ku kala badbaadi kartaan waa sidaas in qolo walba xeradeeda ka shaqaysato oo daanteeda ay magaalaysato waad isku nabadgelisaan waxaan uga turay inaan aho war haddii la waayey bahalkiina kee soo dhaafa oo kaalaya oo ssc kaalaya baan uga turay runtii oo aan is yiri maxay tahay arrinkaa isagaa bal horta weli diyaar umay ahae ha ka tashadeen marka haddaan taa idhi ma uma daraana umadda haddaan war halkiina ku ekaadaanna taa idaanu ku ekaanaynaa taana waxaan leeyahay hadday taas ku qanci waayaan waad kaalayaanu leenahay ssc ku soo biira way nimadigelinaha ogeysiis waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha iyo macaamiisha in saddex xidigood hospital garowe laanta labaad oo loo soo wareejiyey xaafadda waaberi aagga saldhigga bari wadada cusub ee ku taala ama ku dhow xaafadda barakacyaasha ee washington uu ka howlgelayo sabtida lixda bisha toddobaad dr khayrulla oo ku takhasusay khabiirna ku ah daaweynta cunaha sankii dhagaha e n t muddo sagaal sano ka badanna ka shaqaynayay saddex xidigood hospitaal xarunta boosaaso doktoorka ayaa waxa uu adeegsanayaa kamerada cunaha sankii dhagaha e n t ee endoscobi iyo aaladda cabirka maqalka audiomiter haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada kale ah ama sideed sidaas iyo la socod wanaagsan qarankii maya qarankay sheegan jireen dhabarka weynaa miyaa dhaabisa hebelka weynaa xagee